xisbiga mucaaradka ee Ucid ayaa munaasabad ballaaran oo ku qabtay hotel City Plaza ee magaalada Burco wuxuu ku soo dhaweynayay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi Ucid waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Ucid oo uu horkacayay gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxa uu horeyn munaasabadaasi ka hadlay taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Ucid iyo mas'uuliyiin ku hadlay afka xisbiga Ucid horta waxaad ku bishaareysataa bisha bisheedii ballankii ama hadalkii halkan aanu ka nini waad aragtaa maanta gobolkii Burco taageerayaasha ama dhalinyarahaadan ama haweenahaadan kuwa jooga iyo kuwa soo socda ee sugaya maamulka gobolka iyo misidiisa ku bishaareyso waxaan kaloo kugu bishaarinayaa musharax oo gudoomiye maanta in aanay sidii aad ku hore loogu ogaa aanay ahayn gobolku isbeddel weyn uu yimi sababtuna ay tahay wax adiga lagaa arkay ama horaadaada ama ficilkaaga ama muwaadinimadaada ama ilaaliyaha Soomaaliland ee aad tahay waxaa weeye dhaqan baynu leenahay haddaynu dad nahay islaama dhaqankeennu waxaa weeye waa nin xali la sooray oo shalay la sooray kii kaloo qatal ma la soori karaa saas waa maya dhaqankeenna maaha dhaqankeenna maaha waxaa weeye saddexdii xisbiyee Soomaaliland labadii xisbiya kalaba waa la doortay maanta waa maalintii Soomaaliland diid Soomaaliland don weeye maanta waa maalintii Soomaaliland diid balan yacni soo dhaweynayna oo aanu tahiir iyo hooda la garab taagannahay faysal gudoomiyaha xisbiga Ucid ahna Soomaaliland diid Soomaaliland don dadku waxaa la yidhaahdaa waa isku gado waa isku jiiljiil injineer Faisal Cali Xuseen iyo madaxweyne Siilaayo waa isku gado waa isku jiil ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo cirara waa ardaydooda welina waa ku jiraan dugsiya iyo kabaydii shantii sano ee hore uu Siilaayo ina soo hogaamiyey maanta waxaynu dooranaynaa oo ina hogaamin doonaa ninkii gadihiisa ahaa injineer Faisal Cali Xuseen waanu ku guuleysan doonaa insha allahu tacaala balse waxaanu si cod maxaa mug iyo miisaan aanu ugu soo biray maanta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Ucid waxaanu jecel lahay inaanu garab taagnaano sidii hooba la garab taagnaano habeen iyo maalin gudoomiyaha xisbiga Ucid injineer Faisal Cali Waraabe oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerayaashan markii hore halkani waxay ahayd 2015 waxaan doorka waxaan nin bari baan ahay baan nin bari yaan ahay waxaan doorinaa inaanu maamulka iyo Soomaaliland galbeedka ku banjaray inaan soo fidilaan doonna insha allah tacaala taaka kasta taaka kasta oo reer Soomaaliland aan dhulka Soomaaliland inaan maamulkeena iyo sharcigeena inaan geynaan doonna insha allah tacaala waa inagu ceeb inaanu ka tahriibna waa inagu ceeb waxa weeye waxa loo baahan yahay caqli waa aragtay imaaraadka maleh dil maleh xoolo maleh beer maleh caqli bay maanta dubay wada aragtay magaalada dubay lagaa adduunka oo dhamma isku tagay halkaasaanu ka shaqayna walaalayaal qof kastaba waxaanu sayni doonaa halkuu ku wanaagsan yahay inuu dhiibi doonaa wasiir dambe oo reer mataliya ma jiro wasiirku qaranku mataliya ummadda waa u simanta insha allahu tacaala shaqad dambe shaqad dambe oo garab lagu bixiyaa ma jirto aqoon baa lagu bixin doonaa insha allahu tacaala qof kastaba aqoontiisa ayaynu walaalayaal waxaan ka dhigaynaa berbera insha allahu waxaan ka dhigaynaa dalka oo dhanba singaburta africa waan ka dhigaynaa insha allahu tacaala singaburta africa oo loo soo shaqad tagaa kaygana dhanka kale gudoomiyaha xisbiga Ucid wuxuu xadhiga ka jaray xafiis cusub oo xisbigu ku yeelan doono gudaha magaalada Burco maanta waxa xafiiska waxaan ka furnay Ucid markii 7 sano ka bacdi ayaa maanta galbeedkii Burco ka furnay insha allah taa xafiis taas waxay muujinaysaa in Ucid iyo galbeedkii Burco dib isku soo noqon yahay insha allah tacaala oonu chapter cusub iyo buug cusub wala furan doono maanta waxa loo fowteenay waxa weeye war Soomaaliland yaa isku hayn kariya yaa ictiraaf keenaya yaa shaqo keenaya yaa nidaam keenaya yaa sharci keenaya weeye maanta wax la isku haya mahad cali goodir star tv burco